Muuse Maxamuud Culus oo waa farsamayaqaan si farshaxameysan lafaha geela uga sameeya agab ay ka mid yihiin ulo, tusbaxyo iyo sidoo kale waxyaabaha dumarka ay isku qurxiyaan. Macaamiishiisa ku xiran, Culus ayaa waxay sheegeen in uu soo saaro agab tayo leh. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaarisay wakaaladda wararka Reuters, waxaase soo jeedinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Farshaxaniiste Muuse Maxamuud Culus waxa uu si taxadar leh u kala soocayaa lafo geel oo aad u badan, kuwaasi oo ku kala firirsan kawaanka xoolaha ee Muqdisho. Waxa uuna xulanayaa qaybo uu ka samayn karo kuulaha iyo weliba tusbaxyada quruxda leh ee lagu wardiyo. Culus oo 55 jir ah ayaa u soo dhabar adeegay dhibaatooyin si xirfadiisa ay u sii jirto. Sanadkii 2006 waxaa gacanta ka toogtay nin la dhashay mulkiilaha goobta lagu daadiyo lafaha geela ee uu ka aruursado agabkiisa. Culus ogaantiis waxa uu ka mid yahay 4 farshaxaniiste ee dalkiisa oo ay ku nool yihiin 16 milyan oo qof farshaxaniisayaashaasi oo qora kana shaqaysta lafaha geela. 1987 oo ka mid ahayd xilliyo adag oo ay Soomaaliya ka jireen dagaallo iyo qalalaase, ayuu sheegay in Muqdisho iyo magaalooyin kale ay kooxo hubaysani ku dileen 10 xirfadlayaal farshaxan. Sanado badan ayuu lafaha ku xardhayay gurigiisa, kadibna u beecgeynayay suuqyada si qarsoodi ahna u iibinayay. Culus ayaa farsamadan ka bartay aabihii sanadkii 1976. Tusbaxyada alaabaan waxaa la sameeyaa horto in waa horta marka ugu horeysa in la fiil la jiriyo oo kaaraan meelaha kawaanka hilibka oo lafaha geela lasoo qaado. Kabacdi oo garaashka la keeno iyo dukaanka tusbax laga sameeyo, ulo laga sameeyo oo waxyaabo kale gaduuban noqa geela dhowr nooc uu kala baxaa. Macaamiishiisa intooda badan waa saraakiisha dowladda iyo dad hodan ah oo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool. Mid ka mid ah tusbaxyada uu sida quruxda badan u xardhay ayaa qiimihiisu yahay ilaa $50, waana magaalo ku taal dal 7 ka mid ah 10 qofba ay helaan wax ka yar $2 maalintii. Macmiil booqanaya dukaankiisa ayaa leh farshaxankiisu waa u qalmaa qiimaha. Tusbaxan waxaan ku doortay waa tayadiisa aad u fiican, waxaa laga sameeyey lafta geela. Qiimaha aan ka bixin waa $50. Adduunka waxaa la fiiriyaa mugtay, qiimaha lama fiiriya, tayada la fiiriyaa. Marka tayadaasa ku doortay aniga. Soomaaliya waxaa ku nool geela ugu badan caalamka, iyadoo dhaqashada geela iyo xoolaha kale ay nolol maalmeed u tahay in ka badan 60% bulshadeeda, sida lagu sheegay cilmi baaris 2019 ay samaysay dowladda Mareykanka. Culus iyo qoyskiisa, xardhista lafaha geela ayaa muddo 10 sano ah u ahayd isha ugu weyn ee dakhliga ay ku tiirsan yihiin. Waxa ay lacag dhan $5,000 ku maalgeliyeen si ay mashiin uga keensadaan Talyaaniga, kaasi oo jeexaya islamarkaana daloolinaya lafaha adag ee geela oo sida uu sheegay ka dhigaya kuwo si dhaqso ah oo badqab leh oo ugu shaqayn karo waxyeello la'aan. Laakiin xirfadda gacanta ee uu ka dhaxlay aabihii ayaa mid tayo gaar ah leh ka dhigaysa farshaxankiisa sida kuulaha iyo tusbaxyada. Waxa uu ku haminayaa in uu wax-soo-saarkiisa u iibgeeyo dibadda. Markaan ka bixiyo, marka hore gacan ayaa shaqadu culaysayd. Haddana horumaraa la gaaray. Horumarka marka la gaartana shaqadu intii waa ka fududahay marka.